waa shirkii ugu muddada dheeraa intii ay Soomaaliland jirtay kan laascaanood ka socda maalmihii ugu dambeeyay waxana uu madax la galay maalintii 8aad iyadoo aan wax go'aan ah ka soo bixin saddex casho kaliya iyadoo markii hore loogu tala galay ayaa waxa uu qaatay waqti aan loo qorsheyn maxaad ku ogtahay wax garadka qaybta ka ahaa shirkan ee mar horeba ka tagay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka Sool maxaa hortaagan go'aamada shirkan ka soo bixi lahaa ilaa iyo hadda muddada 18 wax garadka fikradaha kala duwan xambaarsan ee halkan isugu yimid maxaynu ku ogaan karnaa qodobada ay isku fahmi warbixinteenana ayaynu daboolka kaga rogeynaa wararkii ugu dambeeyay ee magaalada laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa jira qodobo la isku fahmi lahaayay iyo go'aamo si weyn loogu kala aragti duwan yahay oo dhex yaalla kulankii ka socday maalmihii ugu dambeeyay gobolka Sool gudida 33-ka ahayd ee shirkan qabanqaabinaysay warmurtiyeed ay sii qoreen ayna rabeen in sidiisa loogu dhawaaqo ayaa waxa ka dhalatay dood badan waxana waqtigan xaadirka ah arintaasi loogu qaybsan yahay saddex dhaweeto oo mid ay taageersan tahay Soomaaliland halka labada kalena ay kala taabacsan yihiin maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland iyo sida oo kale dawladda federaalka ah ee xarunteedu ay tahay Muqdisho waxana ilaa iyo hadda isfahan aan laga gaarin sidii loogu biiri lahaa xudowladda federaalka ah ee laascaanood iyo labada degmo ee kale ee deegaamadaasi ay degaan ay u yeelan lahaayeen maamul gaar ah iyadoo haba yaraatee aanay ka dhex muuqan kulankaasi dadyowga kale ee ku dhaqan gobolka Sool sida oo kalena go'aaminaya masiirka deegaamada tan aragtiyaha kala duwan ee ku hirdamaya shirka ka socda magaalada laascaanood muddada 18 ayaa ah kuwa bislaan waayay waxana ragaad weyn ka jira aragtiyaha isbedbedelaya ee qaar ka mid ah madax dhaqameedka oo aan iyagu dhinacnaba taabacsanayn madax dhaqameedka halkaasi ku sugnaa shirkaasina kaalinta weyn ku lahaa ayaa la arkayay iyaga oo ka ololeynaya degmooyin ka tirsan gobolka Sool oo hoos yimaada iyadoo lagu ogaa magaalada laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ahayd goobta uu ka socdo shirku goob joogayaal ay warbaahinta xuquuqaha la xidhiidhay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen isku raacsanaan la'aanta qodobada shirkaasi ka soo baxaya inay sii baahayso iyadoo ay aragtiyo kala duwani ku hirdamayaan goobta tan nin welibana uu doonayo inay tiisa noqoto hase yeeshee waxaa laga wardhowrayaa go'aamada ka soo bixi doona shirkaasi oo si weyn loogu dhegtaagayo Soomaaliland ayaa door muuqata ku leh gobolka Sool waxana ay sugeysaa nabadgelyada iyo xasiloonida deegaamadaasi ee ay ku arinsanayaan waqtigan xaadirka waxana la filayaa in wadahadalo furmi doono marka shirkaasi soo gabagabo Soomaaliland iyo qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Sool ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed